kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xogta miyaa lacafiyey sayid cali macalin daa'uud wuxuu yahay warka sheegaya laisla dhex marayo ku saabsan in xabsiga laga sii daynayo qoyska diyadii miyay qaateen dhinacyo ka tirsan qoyska iynu la hadalnay farriintii aynala wadaageen ayaan kula wadaagaya qaramada midooba kulan deg dega kale xaaladda soomaaliya iyo dowladda soomaaliya oo dalab cusub u gudbisa qaramada midoobey waxaan egi doonaa xogta farriinta madaxweyne xasan oo u la wadaago xogayaha guud ee golaha ammaanka atoniyo kotares iyo xogta laga sugaya bostor jemess won wakiilka sida kumeelgaarka loogu soo diray soomaaliya magacaabista taliyaasha ciidamada qalabka sida oo dood xoogan ay ka taagan tahay saciidani oo dagaal adag ku jira in asadeyano an uusan ka mid noqon taliyaasha la magacaabayo qoor qoor oo si lamafilaana uga hortegaya qorshe lagu fashirinayo gogusha taalo dhuusamareeb iyo beelaha ku dagaalamay galmudug oo xalka nabadda loo raadinayo wararkii ugu dambee dagaalbeedeed ka dhacay gobolka mudug iyo warar sheegaya in iyadoo gugushii taalo dhuusamareeb dagaalo kale ay ka socdaanwaa galmudug ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambee kulamo culus oo ka dhacay filad soomaaliya waxyaabaha deeradda lagu saaray ayaan faahfaahi doonaa daawadayaal shaargareeya wararkeennaan oo gaarsiiya صاحب الصباريات الصوماليات سنتين هالسنتين كسر دواد أي مكان مية اللي سيد علي معلن داود ورك الله يصلح أحمر يسمى حوية هاي أول إن حبس قال جسي ديني هذا بقى لبدي معلومات إلا إيه صور دافعي وحصوق الصور ور الشيء إن حبس قال جسي ديني سيد علي معلن داود قويش كيلو لعبد عسيسنا أي قاتين العقدية وركاس أي سوق السوق قلي oo si weyn loo hadal hayey shalay ilaa maanta arrintaas marna waa suuragal marna suuragal ma ahan mar waa suuragalo horey waxaa loo faafiyo warqad ay ku qoran tahay lacag diye ah oo la bixiyey oo caruurta luul dhalay awowgood uu markaasi gacanta loo geliyey taasoo ah qaybtii ay ku lahaayeen caruurta luul allah u naxariiste haddaba intaas kadib waxanu la xiriiriney dhinacyo kala duwan oo ka tirsan labada qoys ee labada dhinac qoyska saytd cali iyo qoyska luule aarood wanu ishelnay oo taleefanka ayanu isku helnay qaaroodna waan ishel weynay intaan is helnana waxaynoo sheegeen inaysan arag warkaas ogayna go'aankuna sidiisii uu yahay sidaa daraaddeedna wadiyaa o aateen waa qoyska luule aysan jirin sidaa daraaddeed aabba cabdicasiis laga sugaya go'aanka ugu dambee ehelku waxay sheegeen inaysan hadda ogeyn laakiin uu jiro cadaadis xooggan oo la saaray taniya markii maxkamaddii ugu dambaysa uu maray sayd cali macallin daa'uud ma ogin warkan laakiin baraha bulshada ayaanu ka aragnay xog kama hayno go'aankeennu waa sidii aabba cabdicasiis ayaa go'aanka ugu dambee laga sugaya sidaas waxaa yidhi mid ka mida qoyska luul oaynu qadka taleefoonka kula hadalnay weydiinina su'aashan ku saabsan miyaad diyo qaadateen haddaba waxay sidoo kale noo -gu sheegeen si in aabbaha dhalay luul uu yahay ninka go'aanka ugu dambee iska le haddii isaguu oggolaado sidaas arintaas dhaqangalay ku noqonayso haddii uu diidana o yidhaahdo waxaan tiirkaen ku qanci maayana in sayd cali loo tooganay dhinaca kale qoyska saytd cali oynu la xiriirna kama jawaabin oo nooma suuro gelin fariimiyahaanu dirna inay ka jawaabaan arintaas ayaasa waxaa laleeyahay wejiye badan ayay yeelan kartaa in kastoo sayd cali uu xiran yahay oo hadda uu ku jiro eexabsiga dhexe gaar ahaan qaybta toogashada haddana haddii labada qoys ay macaamilaan waxaa maxkamadu xaq ule inay sii dayso sayd cali in kastoo maxkamadda saree dalka leeyahay reecfaankiisu waa loo gudbayo waa yaallaan haddana siday muujinayaan ilawareedyadu waxaa laga yaabaa maxkamadda sare iyadoon sayd cali aan la horgaynba inay soo saarta go'aan ah labadii maxkamad e u soo maray ayaan ku ajiibnay oan ku raacsana taas ayaa suuragala inay soo saarta warqad noocaas oo ma qaba karno racfaanka sayd cali sidaa daraaddeed caddaymihii ee hore maxkamadaha loga ayaan ku qanacnay taasi waa qodob qodobka labaad inuu hor tago kiisiinaahrgamr aaqsad cali marka ma qaata racfaankan mise qoysku waxay sheegeen maalme ka hor mana weydiinay inay sayd cali racfaankaasi uu qaatay sidaasna go'aankaasi loo sugayo haddaba go'aanka ugu dambee ayaa isha lagu wadahaya waana go'aan aad u weyn oo laga sugayo labada dhinacba maalma ka hor waxa suuqa soo galay go'aan ku saabsanaa in أو وها عرور تلول أي ده شيء أو وها أوه أو قاتل عقتي قيب كمده ورقد دي أي نكبة هنا بقى سلطان كتيفي سيد علي ولي وحرية هاي قوان كيسونا هنا عمر دعم ولي وركن كلا ين إيجي إنه يكون حالك ودنك قلها أمان كي قرمد من دبي أيا كل دق دق كلا صومالية الصومالية لدى الصومالية أيام نقدر تدلب علوس أو كل صعب صن الرماه الصومالية جارهن حيث صدها التاجن أحالك إيه warbixinadii ugu dambeeye ayaana muujinaya in arintaasay tahay go-aan weyn oo isha lagu hayo haddaba warbixintii ugu dambeysay waxay sheegeysaa in wada hadal xoogan uu u bilowday dowladda soomaaliya iyo sidoo kale qaramada midoobe gaar ahaan golaha ammaanka wada hadalladan ayaa ku bilowday qaab hordhaca waxna kulan toosa oo taariikhiya isugu yimid guddiga farsamada oo ka socda labada dhinac soomaaliya waxaa wada hadalkan ku hoggaaminaya xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha midka raiisal wasaaraha wasaaradda arrimaha dibadda amniga qaranka waxaana horkacaya denjire yuusuf garaad cumar oo dhinaca unsom war-saxaafadeedka ayaa sidaan u qornaa kulan taariikhiy ayay isku hor farhiisteen guddi farsamo oo dowladda soomaaliya ay howshan u xil saaratay iyo guddi farsamo ka socda unsom wadaxaajoodkan oo wada hadal bilow ah ayaa toddobaadyada soo socda sii xoogaysan doona iyadoo labada guddi looga fadhiyo inay dejiyaan jadwalka unsom looga wareejinayo howlaha ay ka fulinayso soomaaliya howlaha xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobey waxaa qaarkood la wareegi doona dowladda soomaaliya qaar kalena waxa sii wadi doona xafiiska qaramada midoobey kan beddeli doona oo ah mid markaasi la nooc ah xafiiska qaramada midoobey ay ku leedahay dalalka caalamka badankood guddigan farsamo ee soomaaliya ooay xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha midka raiisul wasaaraha midka wasiirka arrimaha dibadda midka amniga qaranka waxaa markaas la leeyahay dhinaca un soom waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee xogeyaha guud danjire jemesswon oo kadka talefoonka new york uga qayb galay waxaana hogaaminaya oo markaasi ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay tallaabadani waxay astaan u tahay horumarka ay gaartay dowladda soomaaliya ayaa lagu yiri warbixintan dhinaca kale golaha ammaanka ayaa sidoo kale lasoo waranaya inay qaadanayaan go-aano kaloo waaweyn kuwaas oo suuragal ka dhigaya in isbeddelo waaweyn ay ku dhacaan arrimaha soomaaliya waxaana lagu wadaa in maalinta berita saacadaha nagu soo aaddan اي كلن حساسية كي يشان حارة دا صومالية كاسو سيجارة لو قد دودي دونات دالب او قيمت الصومالية دا, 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 دا كلن كان او صدوك له اي اه اسحق ورايسي ودتشي كو صابسان صومالية واحد وحا واربحين لو قد قيشات دوناة كو سمه ارقى قرام ميدو ميدو باي صومالية امباستور جيميس اسوان وكيلك سعد ميدو بقى افريقيا صومالية وكيل ميدو افريقيا محمد الامين labada mas-uul ayaa faahfaahin ka bixi doona xaaladihii ugu dambee soomaaliya gaar ahaan horumarada la gaaray iyo qorshaha bixista ciidamada howlgalka admis sidoo kale waxaa la filayaa in golaha ammaanka kulankooda diiradday ku saaraan cudsiga dowladda soomaaliya ee ku aadan dhismaha howlgalka cusub ee beddelaya admis kaas oo maalgelintiisa ay ka caga jiidayso qaramada midoobay iyo midowga yurub kulankan wuxuu ku soo aaday ayada oo midowga afrika uu aqbalay dalabka dowladda soomaaliya ee dhismaha ciidamada cusub ee beddelaya admis oo haatan baxaya waxaana golaha nabadda iyo ammaanka ururka u soo dhoweeyey go'aanka dowladda midowga afrika ayaa si weyn u taageeray dhismaha howlgal cusub oo hoos tegaya ururkooda maadaama howlgalkan admis uu dhammaanayo bisha deseembar ee sannadkan howlgalka cusub ayaa deeradda saari doona taageeridda soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada sida uu sheegay aba lagu sheegay warbixintan waxaa kale oo howlgalkan bilaabanayaa mudnaan lagu sii doonaa ilaalinta rayadka soomaaliya wuxuuna sidoo kale dowladda dhexe ka caawin doonaa xasilinta iyo amniga dalka iyadoo awood la siinayo mudnaanta dawlad dhiska sida lagu sheegay warbixintan intaasi waa go'aanada ugu waaweyn ee ulankan iyo sidoo kale waxaa la filo karo galmudug aynu eegno intaanan aadin galmudug bal taliyaasha magacaabistooda aynu aagno magacaabista taliyaasha ciidamada qalabka sidada soomaaliya ayay ka taagan tahay dood xooggan saciid dani hoggaamiyaha buntland ayaa lasoo warinayaa in dhaqaale xooggan uu ku bixinayo in asadayaan uusan ka soo muuqan liiska taliyaasha madaxweyne saciid dani oo hadda ku sugan waddanka isutaga imaaraadka carabta ayaa wararku sheegayaan in dhaqaale xooggan uu ku bixinayo qodobkan isagoo aaminsan haddii asad uu ka soo muuqda liiska taliyaasha wax badan inuu ka hallay karo buntland iyo rajada daniba waa sida uu aaminsan yahay dani iyo kooxdiisuba elowaraadidu waxay sheegayaan in magacaabista taliyaasha dib loosoo dhigi karo marka la qiimeeyo arrimaha la isku haysto iyo qodobada miiska saaran taas ayaa ka dhigan in dood xoogganay ka taagan tahay waxaa mar qura miiska soo koray xasan cali nuur shuute asad cusmaan cabdulaahi dayaano saadaq cumar xasan saadaq joon iyo nin lagu magacaabay cismaaciil oo loo waday taliyaha ciidanka ajluubta taas ayaana la soo warinayaa in ay ahaayeen siday muujinayaan shaqhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay inta liiskooda gacanta lagu hayo ee doonayay in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka intaasi kadib waxaa meesha ka baxay xasan cali nuur shuutalele waxaana soo galay nin lagu magacaabo garabey oo ka mida saraakiisha ugu waaweyn ciidanka xooga wararkii ugu dambeey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in arintaasi ay tahay qorshe culus oo isha lagu hayo taasoo ka dhigan in magacaabista taliyaashan lagu qiimay doono dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay siday muujinayaan wararku arrimaha siyaasadda qancinta mucaaradka qabiilada maamulada iyo dhinacyo kala duwan oo loo arko in lagu qancin karo intaas oo qodob ayaa la leeyahay waa suuragal in lagu xusho taliyaasha taasoo ka dhigan doodu inay weji kala yeelan karto marka la qiimeeyo qodobada qaar wararkii ugu dambee waxaysheegayaan in sidoo kale ay jiraan iskudayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in isbeddelo kale a ku imaan karaan shakhsiyaadkaynu xusnohadda oo qaarkood meesha ay ka bixi karaan qaarkoodna la magacaabi karo wallow aan qalinka madaxweynaha gacanta lagu wada hayn oo madaxweynaha oo kaliya uu gacanta ku hayo waxii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbi doonnaa gelmudug maxaa ka socda iyadoo gogishii qoorqoor la fidiyey oo la dhigay dhuusamareebna ay taalo heshiisyo cudusna la galay ayaa haddana waxaa la soo warinayaa in dagaal beeleedya ay ka socdaan gobolka mudug arrin taasoo ah nasiib darro kale oo aada u weyn taasoo dad badan ay ku tilmaameen in aysan suuragal noqon karin in dagaal mar kale la abaabulo iyadoo gogusha galmudug ay taalo dhuusamareeb siyaasiyiin ayaa dhaqaale ku bixinaya arrintan siday muujinayaan wararku gobolka mudug waxaa sii xoogeysanaya dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo rirmiy ah oo ka soo kala jeeda gaalkacyo iyo galdogob wuxuuna ka soconaya aagga markaasi lagu magacaabo jeec bocor iyo sidoo kale labada meygaag ee gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya rasaas nool nool ayaa laysku adeegsanayaa dagaalkana saaka aruurta ayuu bilowday wuxuu si xoogeysta duhuradii iyo galabtay ilaa caaw waxaana goobta derartu ka socota gaara ayaa laleeyahay gurmadyo hubaysan oo labada beelooda kuwaasoo lasoo warinayo inay ka soo kala jeedaan gaalkacyo iyo galdogob sacad iyo sidoo kale leelkase ayuuna dagaalkan u dhaxeeya taasi waxay ka dhigantaha isku dayo waaweyn oo lagu fishiranayo gogasha taallo magaalada qorqoor waa gogasha taallo magaalada dhuusamareeb ee madaxweyne qorqor uu dhigay ama uu furayba ku darso deegaano kaloo ka tirsan gelmudug halay waxaa lagu dilay macalin dugsi qor-aan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa arrintaas oo iyaduna ah arrin kaloo ah makaagl gelgaduud ayay ka dhaceen arimahan waxaana sheegayaan dilkan argagaxale inuu ka dhacay duleedka magaalada dhausamareeb ee caasimadda galmudug kaasoo loo geysto macalin dugse qur-aan iyo xaaskiisa macalinkan iyo xaaskiisa oo ku sugnaa gurigooda ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo bulacli oo hoostaga dhousamareeb wararku waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaad hubaysan toogasho ay ku dileen labada marxuun iyaga oo ka markaasi ku dilay gogashii ay ku wada jiifeen waxaana kadib ay ka baxsadeen goobta dilkan foosha xun ayaa lala xidriirinaya aana qabiil oo ka taagan deegaanno dhaca bariga dhuusamareeb kuwaas oo isku geysanayaan beelaha wadadegna galmudug dhacdadan ayaa sidoo kale argagax ku reebtay dadka deegaanka waxaana si aad looga hadal haya baraha bulshada iyadoo dadweynuhu ay tilmaameen inay tahay wax markaasi aad looga xumaado ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaadhay halka mashaqadu ay ka dhacday waxaana haatan howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan dhibaatada geestay ka bilowdeen agagaarka dhuusamareeb falka argagaxale ayaa ku soo beegmay iyadoo haatan dhuusamareeb ay taallo gogol nabadeed oo ay dhegto galmudug taas oo lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay waqooyiga galgaduud kuwaas oo iska dila ku dhowaad boqol qof gobolada dhexee dalka soomaaliya ayaa waxaa e haatan ku badan colaadaha sokeeye beelaha waxaana horay dhacdo tan la mida ay uga dhacday isla gobolka galgaduud kadib markii lagu dila macalin dugsi qur-aan iyo dhaqtar walaalo aha in kastoo lasoo qabtay raggii ka dambeeye dilkaas oo la maxkamadeeyey kadibna dil toogashaa lagu xukumay kadibna lagu furiy hadaba sidaynu ogaanay oo wararkeenni horena aynuku sheegnay rag isugu jiro xildhibaano siyaasiyiin musharaxiin iyo rag odayaaldhaqameedyo iyo qowlaysata ayaa arintan ka dambeualh labada beelood ama beelaha weda denga galmudug si qorqoor loogu fishilayo sumcaddiisa shirka dhuusamareeb waxaa lagu soo gebagabay doonaa saddex maalmood siday muujinayaan ilowaraadyadu waxaana lagu kala qaadan doonaa go'aano dhaba oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee gelmudug ka taagan madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqoor ayaa isagu ka dhexbixin arrimahan maalmihii lasoo dhaafay wuxuuna u baajiyaa ll shaqooyinkii galmudug taasoo ka dhigan iskudaygu inuu yahay go'aanno waaweyn oo dhaxalgala si loo xoojiyo arrintaanna ay u noqon doonto go'aanno dhaba dad badan ayaana isweydiinaya halkay ku biya shubo doontaa gogosha nabadda wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay intaas ku darayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya nabadaynta iyo wada shaqaynta beelaha deggen galmudug kuwaas oo xoogga saaraya go'aannadii ugu dambe uguna waaweynaa kuwaasoo laleeyahay waxa suuragala in dhowr dhinac leeska fahmo marka la qiimay xaaladda wallow ay jiraan xubno laleeyahay ee dadkooda ayay ku qalqaalinayaan in shirkan la fishiray sure iyo mareexaan ayuu dagaalku u dhaxeeya caabud waaq iyo xeraale deegaan u dhexo laandheer lagu magacaabo ayouna dagaalku ka dhacay usoo orda daawadayaal waanidiisoo gudbi doonaa hadii allaadaro ooadab